aynu ku bilownay midowga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ayaa hoggaanka dowladda waxay ka dalbadeen in la siyaasadeyn qaylodhaanta waalidiinta soomaaliyeed oo caruurtooda ay ku maqan yihiin gacanta dowladda. Wariyaheenna cabdisataar xaaji cali ayaa inoo faahfaahinaya warkan. afhayeenka golaha midowga musharaxiinta ridwaan xirsi maxamed oo shir jireed ku qabtay magaalada muqdisho ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dowladda arrin la siyaasadeey ay ku tilmaanto qaylodhaanta ka imaanaysa hooyooyinka soomaaliyeed ee ay ka maqan yihiin dhallinyaro soomaaliyeed oo dowladda soomaaliya u qaaday dalka eritreya, balse warar soo baxaya ay sheegayaan in lagu laayay dagaalka etoobiya ku dhex maray dowladda dalkaas iyo maamulka tigreega ama TPLF. ridwaan xirsi ayaa madaxweyne farmaajo ugu baaqay inuu ka hadlo arrinta waalidiinta soomaaliyeed ee ubadkoodu ay ku laayihiin nolol iyo geeri uuna qanciyo, waxa uuna tilmaamay isagoo sii hadlayay in shaki badan ay ka qabaan sida dowladda arrintan ay uga hadlayso. arrinta dhallinyarada tababarka ugu maqan dibadda oo ay ka taagan tahay calaacalka iyo hooyooyinka iyo waalidiinta runtii qaylinaya barooranaya dhibaatada runtii ay soo food saartay, waxaanu leenahay arrintani arrin fudud ma aha, arrin sahlan ma aha. waxaa la sheegaya waxa weeye tiro aad u badan oo dhallinyaradaasa oo waalidkooda runtii ay ka warla' yihiin ama aanay wax warahaba yaraatay ka haynin muddo dheer. waxaa mudan inaan xusno dadkaasi runtii inay idaacadaha ka hadlayaan, inay social mediaha ka hadlayaan, inay qaarkood isu soo baxyo ay runtii gobollada dalka ay ka qabanayaan arrinkaasi, waxaan anagu aaminsannahay arrin la yaraysan karo oo dowladdu ay odhan karto waa arrin siyaasadeed. dareenka xanuunka leh ee runtii ay ku dheehan tahay murugadu in laga dhigo waalidiintaasi inay yihiin dad dareenkooda la adeegsanayo oo siyaasad loo adeegsanayo aad baan uga xunnahay. dhallinyarta faraha badan ee la leeyahay waxaa la geeyay dalka eritreya oo wasiirku markii la wareystay ee wariyuhu u weydiiyey inay jirto tababar inay ugu maqan yihiin dhallinyar soomaaliyeed dalka eritreya uu ka jawaabi waayey oo uu ka meeraystay. waxaan aaminsanahay arrintaasi waxay shaki iyo mugdi badan gelisay oo ay ku abuurtay waalidkii cabanayay, maadaama ilaa hadda aanay garanaynin dhallinyaradooda meeshay ku tababaranayaan iyo meesha ay joogaan iyo xaaladooda halka ku sugan tahay. waxaa kaloo soo baxay wararka sheegaya in dhallinyarada qaarkood ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen dagaalo aan dalka soomaaliya gudahooda ka dhicin. waa in xog dhab ah dowladdu ay ka keentay weeye, weliba madaxweynuhu waa inuu si dhab ah uga hadlo weeye. arrintaa waa inuu adares gareeyo, isaga ayaa ah head of state-ki dalka. waxaan qabaa madaxweynuhu arrintaa inuu xogteeda iyo siday u jirto iyo la qanciyo shacabka soomaaliyeed. inta badan gobollada dalka iyo magaalada muqdisho waxaa ka dhacay bannaanbaxyo ay dhigayeen qaar ka mid a waalidiinta soomaaliyeed oo ay ka maqan yihiin dhallinyaro, iyagoo madaxa dowladda ka dalbaday in lala wadaago xogta caruurtooda haddii ay nool yihiin iyo haddii ay geeriyoodeen. xilli ay soo baxayaan in dhallinyaro soomaaliyeed oo tababar u jooga eritreya laga qayb geliyay dagaalka etoobiya ku dhex maray jabhadda TPLF iyo dowladda etoobiya taasoo gacan ka helaysa eritreya. dowladda soomaaliya oo arrintan ka hadashay ayaa been abuur ku tilmaantay iyadoo aan soo bandhigin warar lagu kalsoonaan karo. dhinaca kale, ciidamada amniga magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa kala eryay dad dhigaya bannaanbax ay ku dalbanayaan inay helaan xogta caruurtooda oo ku maqan dalka eritreya. liban cajiib xaaji oo k n n gobolka mudug uga soo warrama ayaa soo diray warka. magaalada gaalkacyo waxaa maanta mar kale ka dhacay dibadbax ay soo qaban qaabiyeen ehelada dhallinyaro loo qaaday dalka eritreya, kuwaasoo horey la sheegay in lagu soo tababaraya dalkaasi, waxaana waalidiinta dibadbaxa dhigiya ay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan caruurtooda ku ogeyn nolol iyo geriya. waxayna ka codsadeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamulka galmudugga in caruurtooda dib loogu soo celiyo dalka. waddada weyn ee astaan hoobiya ee magaalada gaalkacyo ayay taageero ku guween ehelada dhallinyarada loo qaaday dalka eritreya, kuwaasoo ku qeylinaya ariga ay ku dalbanayaan in si rasmi ah madaxda soomaalida ay u caddeeyaan halka ay ku sugan yihiin caruurtooda. waxaana ugu dambeyntii dibadbaxyaasha rasaas u kala ceeriyey ciidamada booliiska. qaar ka mid a ehelada dhallinyarada la sheegay in lagu laayahay dalka eritreya ayaa sheegay inay u baahan yihiin caruurtooda, kana codsaday madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka soomaaliya inay arrintaasi si degdeg ah uga soo jawaabaan. Allah'a emanet olun.
شيبو يا محمد يا محمد ما فرحنا ما فرحنا ما هربنا ما بدعنا وابل اللي ما لمن عجيب حاجي راديو كلمية قال كعيو وكيل لذا بيش عالم كوجوغة صوماليا ايا بلا بيد دال مركلة ايزدون يعني سوو كانان مدحدة دولدة صوماليا يوكوة دولد قبلدة يساملية دا سياسة دا سيد الماشا اللوغة سارو اسمارواغة لنك دورشوين كيحل غانتاغن وكيل لذا بيش عالم كايا الشيغين وكلما الله سميين امحر رأيلا سميين مدحدة دولدة كوة دولد قبلدة iyo wiilaba midowga musharaxiinta si xal loogu helo ismaarwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya wakiiladan oo fadhigoodu yahay xarunta xaran ee magaalada Muqdisho ayaa dadaal ugu jira sidii shir ay isugu iman lahaayeen dawladda federaalka iyo dawlad goboleedada sidoo kale kulanka beesha caalamka ayaa ku soo aaday iyadoo ururada bulshada rayidka ay dhankooda wadaan qorshe markale ay ku doonayaan isugu keenaan madaxda dawladda iyo kuwa maamulada goboleedada dalka ka jira si loogu gudbo khilaafka haatan taagan khilaafka ugu xoogganaa ayaa ka taagan doorashooyinka Soomaaliya waxaana maalinba maalinta ka dambeysa uu yahay mid cirka isku sii shareeraya guddiga doorashooyinka ee magacaabada dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay ku jiraan taageerayaasha madaxweynaha iyo askar iyo sidoo kale shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax nooca miinada oo maanta lala eegtay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Axmed Cabdullaahi Maxamed Cariif qaraxan oo jugtiisa laga maqlay qaybo ka mid ah Muqdisho ayaa la sheegay inuu ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid balse dhaawacyo ay ka soo gaareen qaraxaasi qaar ka mid ah ilaaladiisa qaraxan ayaa si gaar ah uga dhacay agagaarka saldhigga degmadaasi Axmed Cabdullaahi Maxamed Cariif ayaa ka inaan uga waramay siday wax u dhaceen nooca soo boodada oo landigay heeday baalooyinkan oo xalkooda la geliyay shalay ayaa sidaan oo kale qarax ka dhacay deegaanka Garisbaale kaasoo mas'uuliyiin iyo dad shacab ay ku dhinteen maamulka Hirshabeelle ayaa si kor loogu hadlay afduubka dadka shacabka iyo dilalka aanooyinka qabiilaha xiriira ee ka dhacay wadada xiriirisa degmooyinka Mataban iyo Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan ka tirsan wariyaha Yunus Duran calaahay noo faafay warkan xilli dagaal beeleedyo dilalka la xiriira aanooyinka qabiil iyo afduubka gaadiidka iyo dadka shacabka ah ay ka taagan yihiin deegaanka ka kala tirsan degmooyinka Mataban iyo Maxaas iyo wadada xariirisa Mataban ilaa Beledweyne ayaa waxaa arintan si kul uga hadlay maamul goboleedka Hirshabeelle gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cusmaan oo arintan ka hadlay ayaa sheegay in colaadda ka taagan wadada xariirisa Mataban ilaa Beledweyne ay tahay wax lagu xumaado ayna sabab u tahay maamul rasmi ah oo aan ka jirin Mataban ayna ku loolamayaan galmudugii Hirshabeelle waxa uu sheegay in wadadaas ay noqotay maalmihii dambe mid caadi ka afduubka shacabka iyo gaadiidka ku safraya loo geysanayo halka darawalada kaxeeya gaadiidka halkaas dilal aanooyin qabiil shalka ku haya loogu geystay wadadan u dhaxaysa dhuusamareeb iyo magaalada Beledweyne inta ka dhaxaysa magaalada dhuusamareebeed iyo magaalada Beledweyne inta ka dhaxaysa waxa aanan garanayn ayaa ka socda maalmaha dambe waxaan leenahay Allah subxaanahu wa ta'aala ayaa awood iska leh awoodiisa ilaahay ku shaqiro waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ah ee wiil iyo abtiga ah ee aan garanayo in hebel ay isu yaqaanaan oo aan garanayo in haddii la dhudhumiyo waxa dhibaatada in dhibaato laga shaqeeyo kalifi karaana aysan ka jirin in caqligu oo u soo noqdo oo arrimahaas laga fiijignaado oo odayaasha labada dhinac ee waxgaradka ahi ay ka shaqeeyaan nabadda iyo dib u heshiisiinta wiilka aan garashada badan lahayna loo aqli celiyo ififaalo aan macaaneyna ee muuqda waxbaa la dilay waxbaa lala cararay waxbaa afduubmay waxbaa waxaasaa ka socda muddooyinkan dambe waxaasina waxay salka ku hayaan
ولا قرنيا وعي كارنا يسلك كوايا والدقمة ما تبان ومدوي كان ضمبة مدوي كان ضمبة المودو حقا إن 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 معامل كذا إيوه كذا شيء إيش كوجدته أيضا نقول كل اللي بدأ يستيد بقى وضح لي دونا مشكورا معها لكن حقيقة وحنا سلي جاي أرادها سول الله بنا يوم عسنا ماذا سبب يقطعينه هدي معامل يبليس ينظام يقليلنا وحل ما يرك أمر قاتجيل xaalad dambe taban deegaanka uu simaado maalmihii dambe waxa ka taagnaa dagaal beeleed dad badan ay ku dhamaadeen waxa maalin koor halkaas afduub lagu geysay dad shacab ah oo gaaraya ilaa lix ruux maadaama isla bishaan dad shacab ah ay gaarigay saarnaayeen afduub lagu geysay degmada maxaas inkastoo lacag gaaraysa 4000 oo madax furasho ah dadkaasi lagu soo daayay sidoo kale todobaadyo koor ma taban waxa ku dagaalamay ciidamo ka socda dhanka galmudug iyo rag hubaysan oo sheeganaya inay hoostagaan Hirshabeelle Yoonis Mahadsanid dowladda Mareykanka ayaa la filayaa in wadamo muslim ah ay ku jirto Soomaaliya uu ka qaado xayiraada dhanka soo galista maslaxa Abuukar Haaji oo la socday ayaa ka warramay We must never forget that while Americans will always have our disagreements we are a nation of incredible decent faithful and peace loving citizens Trump ayaa qodobadiisa macsalaaminta shacabkiisa oo 4 sano ay la soo dhaafay uu hoggaaminayay u jeediyay isagoo kaga hadlay qodobadiisa arimo u badan inuu muujinayay dagaalo uu galay sida uu hadalka u dhigay isla markaana uu ku guuleystay mana uusan shaacin noocyada dagaal ee uu dhex mushaaxayay 4 sano ee la soo dhaafay Donald J. Trump intii uu xafiiska joogay waxa uu muujiyay naceebka Islaamka iyo waliba soo galootiga dalka Mareykanka fursadaha nololeed ka heli jiray taasi oo sababtay kumannaan muhaajiriina oo ay Soomaali ku jiraan in dalalkooda dib ugu celiyo talaabadii ugu weyneed ee laga dhadhansaday in Donald Trump naceeb yahay Islaamka ayaa ahayd markii uu diiday in wadankiisa ay soo galaan muwaadiniinta dalal dhowr ah oo muslimiin u badan waxaana ka mid ahaa wadamadii xilligaasi xayiraada uu saaray waa 3 sano ka hore Liibiya, Iran, Soomaaliya, Suuriya, Yemen, Kuuriyada Waqooyi iyo Venezuela dhammaan siyaabo kala duwan ayay wadamadan hoggaankooda uga falceliyeen talaabada muwaadiniintooda loogu diiday in dalka Mareykanka ay galaan haddaba wadamadaasi islaamka u badan oo ugu horeeyo dalkeena Soomaaliya waxay isha ku hayaan sida uu Joe Biden oo maanta xilka madaxweynenimo ee Mareykanka loo dhaarinayo dib ugu sixi doono qaladaadkii uu galay Trump ayna ugu horeeyso inuu ogolaado muhaajiriinta wadamadan in si shuruud la'aan ah Mareykanka gudaha ugu galaan warbaahinta dalka Mareykanka waxa ay warineysaa in Joe Biden maalintiisa ugu horeysa xafiiska uu qorsheynayo soo saarista amar la xiriira dib ugu laabashada faquuqii lagu sameeyay muwaadiniinta Liibiya, Iran, Soomaaliya, Suuriya, Yemen, Kuuriyada Waqooyi iyo Venezuela oo fursado dib u dejin ka helay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR asaate xilligaasi Trump uu arkayay dad argagixisa oo hadii Mareykanka ay tagaan falal argagixiso halkaasi ka fulin kara inkastoo la qiyaasayo in Joe Biden ka siyaasad furfuran yahay hoggaamiyihii ka horeeyay ee isbedbedelka badnaa Donald Trump haddana waxaa dadka siyaasadda u dhunduleela ay isha ku hayaan tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaado madaxweynaha cusub ee Mareykanka marka xafiiska uu la wareego taasi ay u arkaan in ay go'aamin karaan geediga siyaasadiisa iyo halka uu ku wajahan yahay maslaxa Abuukar Haaji Radio Kulmiye Nairobi maslaxa waa mahadsantahay dhageystayaal halkaad warkaasi kala socotaan waa shabakada wararka Kenan xarunteeda magaalada Muqdisho jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ayaa ku canaanatay dalalka ajnabiga ee faragelinta ku haya Liibiya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan dalkaasi jamciyadda waxay ku warantay in dalalka faragelinta ku haya Liibiya ay caqabad ku yihiin nabadda dalkaasi isla markaana ay muhiim tahay in xal loo helo colaadda wadankaasi la degtay Antonio Guterres xogeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa waxa uu sheegay in aan la aqbali karin faragelinta Liibiya imika iyadoo General Haftar iyo dowladda dalkaasina looga digay inay buriyaan heshiiska ugu dambeeyay ee lagu gaaray magaalada Geneva ku-xigeenka wakiilka qaramada midoobay ee dalka Liibiya Mrs. Stephen oo todobaadkan kula hadlaysay warbaahinta dalka Switzerland ayaa shaaca ka qaaday in colaadda Liibiya ay soo dhamaatay ugu dambeyntiina maamulka yuhuuda ayaa maalintii labaad waxa ay taangiyada dagaalka
ay madaafici ku garaacayaan malinka qasa dhulka reer Falastiin. Waxaana la warinayaa inuu jiro burbur dhinaca hantida ah oo weeraradaasi ka dhashay. Afeen hadlay ciidamada Yuhuudda ayaa ku andacoonaya in marka hore dagaalyahanka ka tirsan ururka Xamaas ee gacanta ku haya Qasa ay gantaalo ku tuureen dhulka Yuhuuddu xoogga ku haysato. Duqeymahan maamulka Israa'iilinta ayaa imaanaya iyadoo maalinkii shalay xogeyaha guud ee qaramada midoobay uu ka digay in guryo hor leh daanta galbeed Yuhuuddu ay ka dhisato.